halkan oo ah garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada muqdisho goorsi horeysay waxaa soo cagadhigatay diyaarad siday talaalka loogu talagalay cudurka coronavirus ee munaasabada lagu daahfuray talaalkaasi waxaa ka soo qayb galay wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya James Swan iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya diyaaradan aad u jeedaan ayaa goorsi horeysay garoonka aadan cadde ka soo dejisay talaal aad u tiro badan oo xajmigiisa ilaa hadda wasaaraddu aysan sheegin laakiin lagu talagalay in cudurka coronavirus looga hortago wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in talaalkan uu noqon doono midkii loogu talagalay coronavirus isla markaasina uu yahay mid iminka la geyn doono goobaha caafimaadka ee ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho sidoo kale wasiirku waxa ay sheegtay in si cadaalad ah dadka Soomaaliyeed loogu qaybin doono talaalkan loogu talagalay cudurka coronavirus maanta waa 15 maalintii laakiin berri uu talaalku bilaabanayo ayaa 16 oo ahayd maalintii 16-ka yacni kaysku hore laga helay raalliga ahaada xusuusta inta Soomaaliya oo dhan waxaan rabnaa in marka hore talaalka lagu bilaabo dadka shaqaalaha caafimaadka oo frontline workers ah oo marka hore iyaga bixinaya adeega caafimaadka dadkii ay u adeegi lahaayeen inaan ka dhowrin waajib in saaran waayo inaan ka fakarno bulshada siday horumarinta u kala leedahay waa ku dadaalaynaa intaan imaaday inaan si cadaalad oo ilaahay nagu ogyahay inaan u qaybinno marba kale mudnaanta ku wale aan soo horumarinno ilaa aan ka gaarayno inta ugu badan bulshadeena inaan gaarsiino waa muhiim in talaalka uu la socdo wacyigelinta in la kala dheeraado in afka la xirto in gacmaha la iska dhaqo in adeeg caafimaad la raadsado mar allaala markii qofka uu dareemo calaamadihii cudurka xasan kaafi xaaji maxamed shabeelle tv muqdisho premier wallet waa application cusub oo uu kuu keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadka aan account-ka ku lahayn bangiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo mastercard-kaaga premier bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel abka premier wallet oo kala soo deg hadda play store-ka ama app store-ka premier wallet